ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa xalay duleedka magaalada Garoow ee ku soo qabtay qaad si sharci darro ah lagu soo gelinayay magaaladaas iyadoo la dhaqan gelinayo amarkii dowladda ku mamnuucday qaadka ee la xiriiray ka hortagga cudurka coronavirus. Taliyaha ciidanka booliska Puntland, General Muxyiddiin Axmed Muuse, oo hadal kooban ka jeediyay goobta jaadkaas lagu gubaayay, ayaa ciidanka ku amray in dagaal toos ah lagu qaado dadka caadaystay soo gelinta qaadka laga mamnuucay Puntland. Taliye Muxyiddiin ayaa sheegay in dhammaan gaadiidka soo geliya qaadka iyo guryaha la geeyo labadaba ay dowladdu la wareegi doonto haddii mar dambe lagu qabto iyagoo qaad lagu hayo, isagoo uga digay dadka gaadiidka iyo guryahaas leh inay ka waantoobaan soo gelinta qaadkaas. Sidoo kale waxaa maanta meel fagaare ah oo ku yaal degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud lagu gubay jaad si sharci darro ah la doonayo in lagu soo geliyo degmadaas. Taliyaha booliska degmada Caabudwaaq, Qalbi Nuur Axmed, ayaa warbaahinta u sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska ay ku soo qabqabteen 5 ruux iyo gaadiidkii qaadka lagu siday. Qaadka ayaa gabi ahaanba laga mamnuucay in la soo geliyo gudaha Soomaaliya sababo la xiriira cabsida laga qabo caabuqa coronavirus, waxaana jaadka weli si dhuumaalay si ah lagu soo geliya magaalooyin ay ka mid tahay Muqdisho. Waa Maxamed Cabdulaahi, wararka telefishinka Badcas.